Grande, grande. Alô, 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 alô. Alô? Cher Greia! Live com a luta em aí, Cher Greia! Adka suat gratem bam fil haya. Cher Greia walay. Wala Cher Greia walu dhanyahay. Wa iska garan ka daan? Mesh wala buha. Bowe. Bowe wala dhanyahay. مش ولا بوحة بوم بوم هادنا بوم او هادنا بوم وحاوهي حاوهو حانكا حدلينا ارنتي ويلك انجليس كتشوغي ايه قدر نيرا اها ايه قبل فهيمة اهيد ايه سيدة نولو ولاقي نوشو دوطن او قيالي وفلنا كدبنا اي ارنتي نقطي هاد ميشان هنانكو ونمي هدير ايه ايني هاف مياد لطير حيل سيلا دهام قد يانيسو هرطو بنا مغلايسا إيسا دوو إيسا دوو غيرار كاسان كويستا إيسا دوو هفر تشاكري إيسا دوو غيرار كان بكويستا ها ميا ميشا عرينتا مركا سمينيك الدبو حاجرتي إنو نينكي ميشي النقود ميشا هنان قبن مي قبالي مكي كالتاقين هديد إيغيني هاف مياد لطير ماسا جدي ها سيلا دوك كلا او شهر قرايا تري شهر قرايا نوتري مشهر قرايا يوم اللي براي فسيقة هذي بيبي معاني هاي قد تقن ناك في عنا نكون نقونا جامعات قاد انا اكون شقيرة ما انا لا شهر قرايا زي قرر اقود لي والله مكاسا عدنا انت عضيق قاقا انت هذي يوتيوب تقتي وحا الله صو فريستي فرحية كما يرى الصو الى صو حرير طيا وحي قدري حالة الدجي يا ayaa reer mudug gudan anaga dana xaraaxsan baa reer mudug nahay ninkan waa banaceebay horta maqal ma jiraa aad iyo aad si u qoslayna u jeeday waxaan maqlaan maqal ma jiraa qofkan ha ha soo qor jeri kambo ma la maqashay waan maqlaa walaalkay waxaan rabnaa warka lama saaraa karo muhiimada hadda live kan yar caatada ee kursiga idinkugu aadan aan idinkugu soo aadinay waxa way maadaama anagu aan hadda maal cadeyn ay samayn waxaan ka xayaan wajiyadeena ka maxayaan waa hurdna waa bitamoyna qabna dhexiga maya waa dhar anahay waan dhar anahay waan waala kartiin waa waala karna ha waa waala kartiin waxaana waala karna asan dhar ka xeeri karna walaalayaal anuu kana tirkayna waala karne waala kariyaadi saxda ahayd waa abu carfaan daawi soo wacay wuxuu yahay in aftiyay waa waala kariyaadi saxda ahayd baa igu soo dhacday wiirday oo dhiig jirtay marka ninka arko wiir waa waala kariyaadi baa igu soo dhacday wiir hadda uu ku qaba xataa waa waala kariyaadi soo dhacday fiyobi aku tirnay aad ma fiyobi ma jirtay waxa igaga sii daran story yar baa idinkaga dhacay walaalayaal xalay toole marka anigu late bay ii ahayd marka aan wiilka aan soo weeraray fiidki baan guriga nimco joker isugu nimid aniga iyo dalmar iyo naciimo weliba marti kale badan baa noo joogtay markaasaan ku iri dalmarow naciime iyo aniga adigu aan live facebook galno oo ninkaa inuu qaldan yahay aan faraha ka saarno oo aan la hadalno karbaashno waa cambaaraynayna markii hore hayay i dhaheen dalmaraa soo booda marka wuxuu yiri farxiyo aad bay u fiicnaan lahayd ninkaa inaan ku tufno laakiin wantiinan kuu sheegaahe ninkaasu inuu caan noqdo adduunka ugu jecel yahay markaan indhihiisa fiiriyo dhahay yuusan u qaadanin bay waxaanba inuu ku soo caanbaxo oo moor waa layga soo hadlay iyo yuu dhihine farxiyay waa u gaabinaynaa wuxuu galay qaladka uu galay korkiisa allah ka subo dalmar miskuutiin arrinta inaad sheegtid hadda war caadiga dalmar mayad anigu wixii dhacay runtaa sheega nooxa qariyo dalmar wuxuu igu yiri farxiyo ma ka hadlayno ninkaas caanimow raadi hooya indhihiisan ka arkay naga dhaaf sidii aan uga tegay dalmar waa iska hoyday magaaladiisu aaday gurigiisii ana gurigayga aaday anigoo seexa waaye marka waxaan irfuxiyay waxaan ma ka aamusi kartaa yaa waa wixii ugu xumaaye waxyaaba ka lacibsi qirsan baad ka hadli jirtay kala reeb iyo dhidhi jirtay tan waa qabow moogta way isqabaanba kan waxaan uu samayay weliba kala tegin ma kala tegin u dhahay moogdo maantu dhahay xaasi okay okay hadda okay muhiimadda hadda waxay tahay wiilka kaliya uu soo duubay after weerar argaya sida la sheegay ani keligay ma aha xataa fanaaniin kale soo weerartay oo ka hadashayaa la yiri marka aniguna weeraray kabacdi fanaaniin kale baa ila qaadatay weerarka oo weerartay oo weerar afkaa lagu wada qaaday si ma aragto loo tuso inuu qaldan yahay okay aniga qofka keliya ee aan la xiriiray waa walaashay bishaare cali baando bishaare cali baando all the time isla hadalnaa bishaara waxaan ku dhahay bishaara waxay igu tiri oon ka wada hadalnay farxiyoy jooji weerarka wiilka anaa la hadlaayo waa isla hadalnaa mar kasta anuu magaa anuu waddan ila degan yahay farxiyay banooniga deji dadka aan leedahay ii sheeg ku yaaca iyo weerada youtubekiisa ansabs waxaasoo dhan waxaa hadda samaysa waad samaysa farxiyoy abaaye ka deji ka qalay
ان انت لاي امر دنبا اه غبدها وا انو رالي غليا انا ان شاء الله لا هادلايو وخي او قلديو دنو غدال كسخو مركه فرحيوي انت ما كسمي كرتا انت ساني بشار اسكو اوغين او ايغلا هادش بشار انا اس ايغلا هادشاي صح ان ان كقليو ارجع الهي مخو قدري ما انت بركان غلبتا ان هرد كسو كعي وخا اركويا هبريلتي ان ادوكو اوغو جيلahay رودا تشوف oo degan siyaar Washington ayaa clipka raali gelinta ii soo dhigtay inboxka clipka kuma dhufan mana daawan habar yaran wacay horto habar ii warseeta waa islaana habartay rooda joof waxay ugu tiri habar wiilka is my cousin raali gelinta uu bixiyay raali gelinta san daawade inaad daawataan ugu tala galay hadaad hor u aragtay waad aragtay dad arkina hada daawo marka waan mashquulsanahay habar rooda inta salaamayna waan mashquulsanahay habar macaan aan dahay waa iskaga tagay telefoonka habar rooda kala dhignay hadaaya habar naciim markan ku soo gala igu horeysa clipka aan daawado muxuu dhahay fanaaniinta ay ugu horeysu yiri walaas farxiye kaba yar oo ila soo xiriiray ray deer waxa cadaatay hadalka dalmar sheegay the guy is still looking for animo alsan wuxuu dhahay ku sameeymo muuqdaba maya wufiri war an anigu hadda kuma si taraaraxay because already qof aniga waad ii habarirtay ay kaalsan noqdeen family hin roodo toof waa kaalsan tiisa waa in adeer waay ana habarirtay waay marka still hadda wax badan ay xeerinaya already de qof family ga ay wax isku yihiin hadda wili in ku sii tufaan rabi wili wax baan xeerinaya habarrooda madaxeed horta ku fako laakiin qaabka raali gelinta u bixisay oo ay youtube ka clipka asoo dhigtay oo gabadhaadi aan raali gelinaysid bulshada Soomaaliyeedna aan raali gelinaysid inta kale oo dhawaad ku saxantahay waad is canaanatay adaa ma aragto wax walba cadeeyay inaad qaldanayd gabadheedii wax walba waan saxaya haatiri laakiin maxaa beenta u sheegay oo dheer fariyay la soo xirirtay anuma kula soo xiriiray hata bilti ilaa amr dambo bishaar way iga kaas sabtay oo walaashay istaag aanu ka ridi lahayn haday betelayda taayba la wardayna la dhanaan kugu arkaan yaa adigu never ismana bara karno ismana salaami karno islaamana xay sawir dulqaad kala dheer yaanige marka ebo waxa way raali gelintaas inta kale waad ku saxantahay laakiin aad dhahdi fanaaniinta ila soo xiriiray anigu waxaan rabaa Soomaali hadda inaan tuso dhibaatada ugu weyna wiilkan baxarka ugu weyn uu galay bacaanimadaas ay ahayd dalmarna waxa la yiri ninki guuka weyn isha guudkeeda ku dheer yaan dhana anigu dalmarna tuma iga weynaa bas anaka weynaa walaal macaan hadda da'da'ah nagu furay dadka aan ka badan oo ogeyn buu ogyahay wallahi xal ma xusuustaa habar yiri remember dalmar may wax garad waa harta yiri remember wuxuu yiri hadda ka hadalno caanimo u sii arkaa su'aal ma ku weydiyaa kabta ha Can I ask you a question? Yes. What happened? Maxaa ninkan iyo naagtan maxaa aruma ma fahmin hadda aniga inta iska deesin dan biga dan ana geysto yiri maya grupka waa ku wareernaa iska qoraan microphone goorta ugu soo wareejinaysid ii sheeg inaan dadkan wax u sheegan rabaa ila aniga ma soo firis aniga microphone ugu soo wareejiyay saacadda laga bilaabo aba iska leh aba iska leh go ahead talker in the building abtigay waxa u sheegaya abtigay qadar waa abtigay ha okay abtigay waxa u sheegaya abtiyo macaano waxa la yiri ma markiyo mama waxa jirta xaysiga ka dhamaa firiya suqya mis rumana isuq wax yar aad iyo aad arinta waa qiirooda qosol ma jiro qosol ma jiro indhahayga waa arki kartaa you can see I have glasses but you can still true wallahi ina bin ku sheeg ma waxa saxnayd markaad gabadhan u ooyaysay oo qisadii jacaylka aan la wadaateen ani xataa ooyotiishka iga dhameen saaxiiliga haya mis waxa saxnayd markaa masajida noo soo dhigaysay haye garmo saxnayd mis waxa saxantahay maanta abti waa wareernay hello abti kaysa xantahay keeku u raacna abti macan biriya taadka baraankiga ma saxna shan bilood aad tiri baraankigeed abti macan abti jannalkaagu waxaan ku xirnaa last 1.5 ha baraanki waa aan ugu tiri shan bilood adiga ka yimi yaa u jirtay labadooda yaa la jirtay cidna lama jirin nin naagis qabo aan jeclahay oo jacaylkooda aan jeclahay ay kana xan kasoo ninkuna xan kasoo hadlay naagku xan kasoo hadlaysay yaa la jirtay markaa cidna lama jirin aan qaraacnaabo ku maqnaaba aan shantaas bilood message kama dhiiban because waa kanaxay waxa kanaxdi soo ma jiro wallahi maantay kala tageen shacabki kan xoo faaniskoodan ku jiray laakiinse waxa aniga aad iyo aad ba aniga I cannot believe this is badar ila ahba jacaylki bishaar baan noo soo bandhigtay oo abti 10 minute ka ooyaysan ku aamusin weyno aniga tiishka iga dhameeyaan kula ooyay iyo message-yadii whatsapp-ka daraa soo dhigtayo asturya awra lagu dhahay iyo today abti macaane alaabtan aan hadda wadido apologize-ka kee saxantahay waa wareerne farxiyo asal weydiye gabadha ilaa still waa aamusantahay waxba kama hayno gabadha gab waay maasha allah gabadha aad u amaanayna fahima intana waa ka salaamayna insha allah abtiga een horta ninku waa aftahan waay hadda wuxuu yiri maya clipka hadda waxa ka dhaxirkay qagroobka xujoon kamid ahay saasoo walaano aktar ku noqdo
سأصور ربيع يلو أكثر ما أقول نقدم في لما تيسة طاولنا ضيئة ها ها الله أكبر مركا نب ملحن ولالك يو واسو عام بحي كرتا في المواقع قيب قلي كرتا فنانين وحوالا صوت شلي كرتا إنجليز كوا ودوبين سيد شارنال نوصو بحان وحاواية وحي أهيد وحوال بيلا ترونتك شاكتو قفك كليه تليفون أتقوى هذا الشيء وضنا أسئلة شوكتان وبشارع على باندو to the beginning كنا نكاتو استوى كلب كاسو دورتي أنا كو حالي وير بانكو قوها وأنا كوشة قهدان كو أركلها استيقين كاريدي لها ينقونا إنا كاحوك بضنا بقى ميسانا أنا كو مركا وحاواية إن وحا أنا كو هادا كحناقي فرحيك دادك إلا صوحي ريرو يرو فرحيك بير كو كتا هادا أنا كيتان لايف كان سوقي بشارع على باندان لادل بشارع وحا كونها واي نكو كونها يا فرحي إلا صوحي ريرو أنا ما اللي حريري مركا سيتيري وحان أفهم ولال دادك إيقا حماضي oo farxiye kamid tahay ee faraaniinta qoraalada badan iga soo qoray ayaga naftirkoodana way qabanaayeen walaalahay waxaan leeyahay waa ka xumahay wixii aan sameeyay ee wax walba waan leeyahay u gartay tiri bishaar reer magaal waa wixii waa dadaday moqta laakiin ugu dadima aniga waa in nabiye wixii waa la soo xiriirtaa aniga ma kula soo xiriirin waligeena ma kula soo xiriirayo mana ku baranaayo waxaad sameeyay wixii ka dhacay dib dambe ay kaaga dhicin waa iga talo intaas ay iga talaa adigu abti gaaxad ku darsay nimcay abti u yaatri abti macaane aniga saddex su'aalood aan ku hayaa abti markaa ooyeysay iyo markaa whatsapp ka message soo dhigaysay iyo hadda oo aan raali gelinays kee saxanta adiga kee kula saxan waa wareerne ani midu saxan yahay ma aqaan hadaba haye adiga kee kula saxan farxiin saddexda jeer markuu ooynaay oo fiima dhabteed ku ooynaa ma xusuustaa mid oo saxnaay ma jirto waa ku qaldanaa ooyinta totally that hadda anigu wax la qariyo ma aqaan anigu wax la qariyo ma aqaan caawada fiidki magribki barstamol oo qiiraysan way soo wacay aniga barstamol always waxaan aaminsanaan jiray oo ku aqaanay dhinaca gabdhaha inuu yahay laakiin wiilku la yara qiiraysnaa waxaan ku dhahay iiga bax telefoonka barstamol weligaa barstamol telefoonka iiga bax ma dhihin adiga abti waxa waay miska weeraray dadka wiilka wax ku dhacay ma ogtahay barstamol hadda ay maqleysaan adiga kala safanaa saacadan laga bilaabo waa kala safanay waa laga keenay ninka intee laga keenay mutaqaanaa bismillaahir rahmaanir rahiim arra allah ka keentay taariiba uroonaaye dadka soo qabo ninka anigu weligaa ma soo qabana mana soo qaba aqaan hal mid oo muhiim ah ku daraa habar yar dadka dadkeenan nagu xiran soomaaliyeed walaalaheena badanaa fanaaniinta qaar wax isticmaalaya shacabkayga ma ogtaan shacabkayga ma isticmaalo shacabka anaa kamid ah mar hadaadan madax ahayn shacabkayga ma dhihi kartid hadaad fanaan tahay shacabkaad kamid tahay feeri idhegaysa taageerayaashayda dhihi kartaa laakiin idhegaysta dadka soomaaliyeed meesha ka buuxow hal dhaliil ayaan waxaan u hayaa geeda naag la yiraa dadka meeshan ku jiro oo naagaha dumarka naagaha taraag lama qabo tunka marliha ka dhabe naagtaas waa naag beelay ah toobigeedana markale aan galayna taraaglana ma qabo naag la qabana ma aha idhigayso tagoogu ha go'aanay naag la qabana ma aha waxay rabtay inay dhaleecayso gabdhaha xaasaska ee taraaglayaashu qabaan nimanka taraaglayaashana ay ceebayso ay rabtay tasfilkeeda waa gubtay snapchatka lagu duudaa habeen hore anigoo ku soo qoray anoo weliba ku tufaayo marka waxaan rabaa dhaliisha naagaha u haya kuu sheegaa hal su'aal adigu hadda wiilka ma weydiinaysa su'aalaan ku weydiiyaa oo kugu wareera ma dhahaysay anu naagaha soomaalida haddaba ku wareera sanadkan 2020 oo dhammaadka inaad karbaashku dhinaca dumarka inuu u wareegi doonan umalayha idhegayso naayaaba idhegaysta nimanku markii uu nin xataa mistee ka dhaco sidii yarkan hadda uu qalad ka dhaco nimanku waa isu hiiliyaane sababta aad idinku isugu hiilin weyseen oo aad naag ayadoo weliba qof dumara oo la xumeeyey naagaha aan kaamintiyadooda arkay ee niic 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 la soo qoraayo oo nin naag xumeeyey usii hiilinaayo maxaa laydin ku xisaabiyaa idinka maxaa laydin ku tiriyaa nimanku waa isu hiiliyaan waa aragteese isugu hiiliyaane ma isu hiilisiin ma isu hiilisaan fiiri haddee ayagu maxay ka dhigtay ninka Cali Xaraari ag fariisan jiray ishag aba ka goolaad ma la goyn karaa aniga caala malaysa waayo isaan furo walaal ma la jacayl waay naagaha ciila u hayaa ku siiha may gaadho Cali Xaraari ag maya ina tahay ma man diida hada habe hor ugu laha bar fiir naagaha isuma heelinayaan fiir mi dhahay sabe hore naayaada waay isugu heli weysaan markii dhibaato ku dhacdo qof dumara oo aad nimanka ugu naagaysaan horta waay maya anigu waa kala wareega saacadda 90 degree oo hebel wareegaan maqli jiray 90 degree saacadda laga bilaabo dhinaca nimanka noqon doona because naayaha iga keenay aniga maya gabdhaha aad ay u qaldayeen arintaas aad aan u sii adkeeyay kaamintiina ma aragtay iskuma hiiliyaan maanta haddaan nin kala tagtaan oo xataa sawirkaaga inta meel soo laga heblaayo waa la furay la dhaho kulli aday kugu tufaayaan
هاي أباي معنت مصير سيهنا ما قلدن بكاس قبض عص قروح للبدن فهيمه أيضا ما بدك قلدن أنا وحير جنب الكوغ نقول حمد هذا مركو أركو يحب يجري أفتينا وهو عارف رعجة وين كسر كحنا قتير أوه دم مركو بدلاً ما يمحي كلام بحنت غنا بيبي قميوينك أكسور على الحين بقى أنا كم قميوين نضحى نقطع ما قال أي هين أوه إنتو لا قيرة تبان قيرة تبان وأنا الله جامع هذا هذا وكوش ملا أوه يسمى كذا لا أوه إن جمل مرك وارجع إكستريم ما كنا مخ كنا قانك على حلال كنا قاصعه نك على حلال إكستريم في السلف هذا مرة فرحيو هاي محيد هاي وهم يدخلون دو فيا والله إسكينا دوم بوحدة بطلوا قد دقائق صح وكوس ونقنا صح هبنا سنة كدب ويمي صح وجل بعيس وكبر يا مرضا بها كحدلين لا فهيمة نينك صدام كو أقرك والله وبالله وطلها إلى السلامي هذا ريريد دوسينا الله ريريد دوسينا عمر ريرا بس وابا ريرا كسرير تصور كذا بس نور إيمان عمر ريرا فيريا فيريا هه إذا كان كتير يوتيوب كان يوحنا لكن وحير بينا قرية صح أنت متكسر قليلا أيوة صريت ها إلا واحد كستي نوشة يعني الله يدين بريا إن نكست اللايف يوتيوب فلوق قدام بق وحجة صريت قرك هذا هالنقطة بيكاس أنا كنا وين الدشين يا أخي وين الدشين إسكوس بريا كان هذا يوتيوب ردو بريكنا بريا هن هذا كبر حشاك إذا هنا وحنقول سكرت أورا الله أما أورا ليلي نوشة يروح أورك كأنه من تصعد صريت أورك سيد الله يشاء عشر نلفي أنا كسهرة على بس والله عاو يوتيوب لي هاف يوتيوب سبسكرايب ما جنن سبسكرايب بنا كديتو بجامو قسو او هردا كسو كاي ماي مورنينج روتين الغلي يقول لما دقرايا بين بين انت ساس هوس لو فورس مدح ورف لا سو سينا اي واش مساج ما كنت هذا ورجع عشين لي ورجع عشين كذا داز ماي برادر هره اوغ سوده هره اوغ سوده خلاص دبا سوده انت معبك ما صبرنا والله مو هذا وحيد نعي وين نعين ما بيقان سومال طبعا سنة شيك شيك عين هذا هو الصوت في نيو ألبوم كيانا واحد إن شاء الله وايد السلام هنا عاوي عاوي بريب عن الإجارك جبرتي أن نكون مايرأي سنة جديدة هني مركا خضر محيي كواحد ما هي أنا قبل مغرب نأثرنا أو وين سوي كاس يا وين تي وين مريكا جعلة ما هي هو سمع داو وهو وين ما هو هل مدام مهمة هل مدام مهمة كل جن أباص بحي أم السأويل ونكسن قبلها دبده كان وحابه إيش قبلها أفريقيا كسو جورسدان على ساني ما على ساني ما كان عايز قربها وسكوا عسينهم مركز أوكي لكن وين على ويسنا يعني قبلها سومالي وحو أباص بحي أم السأويل هذا أفرحني يا هذا أفريقيا جوكته وأباص بحي وأباص بحي وتشعل بين التلا يهضوا بس ثاني ويلا ويلا على فيري ماخا امريكا كلها شفت له كاسو انتو بحق جبر قروح بدنا حصدي ها مرق يوتون هبرتي سوق سواروسي مرق مساويل هلياي افريكا جوج او ابرتون تيجا جوج مظهرات نكا وانت في عنا شيء يعني افريكا لوزر امريكا دي كان لوزر ونقا الله يعس والله بالله اني كرتلو شقيستو فيري إني أربعة كذا بمحي هذين كوا لوزر هذا أو نرش كذا عين. تري كتشوف أما يروى لوزر أحلى جو يعني هاسكيري. مرنا بعض الشيء أو ويل كاجي. ويل جس ويل جس لوزر منو خناي ناقنا محمينا.